ciidamadeena waxaa loo weeraraa habeenka saqda dhexe ama waa beriga, waa runtii qaadka keliya ma ah, waa qira inuu qaadku qayb ka mid yahay. Kow, boqolkiiba boqol horta ciidamada qaad ma wada cunaan, ee qaar ka mid aha cuno. Laakiin waxa realitiga dhabta ah meesha jirta waxay tahay, oon caawa halkan fursad ay tahay oo rabo inaan uga faa'idaysto, waxay tahay waxaa qiyaastaa sanad kahor, toban bilood kahor askariga dagaalka xabada bilaabay. Inta badan aan haysanin taangi uu ku dhex gabado oo xabadaha uga gabado, beebo uu ku dhex dhuunto oo aan ka ilaaliyo xabadaha wiiftadaa iyo snipers-ki waxay soo shiishayaan, gaadiid baabuur uu raaco oo meesha u socda geeya aanan qabin, ee socda lugaynaya, ee wuxuu qalab ku dagaalamayo dhan garabka ku sita, rasaas hadday tahay, raashiin hadday tahay, qoryo waaweyn oo culus hadday yihiin, garabkay u saaran yihiin. Boqol kilomitr inka badan lugaynaya, muxuu ahay maalmo gudahood inuu ku gaaro raba. Daal aad iyo aadka badan ayaa rakarooni waaye. Ciidamadeena maanta waxay doonaynayaan 8 biloodood dhacdo oo dhalato iman qoyskiisa soo arag oo fasax inta qaata in meesha u tegin, oo haddaanu xaasgahayn hooyadii iyo aabihii meesha ku nuliin aan tegin soo arag, oo aan maxaan ku idhahdaa magaalo inta yimaada laba beri aanan iska nasan, ee 9 bilood 10 biloodoo dhalato dhacda taagan, ee sii socda, ee weli sii taagan, ee haddana waa sida xaakimka tiraad maya nimankan kasoo jeesanale ayay hawshaas noo taallaaye fasax iyo nasasho inooma taallo weli qabo. Inuu marka daalo uu bini aadan waaye, wixii bini aadan ka suuroba ay ka suurabaan ma diidana. Laakiin mar walba khibrad ayaa ka dhalata. Inta badan waxyaabaha khaladaadka ee dhaca waa khibrad badana laga yeeshaa sooma noqdaan. Laakiin baabuur ku hubaysan ama ka buuxaan waxyaabaha qarxa, afarta dhinac lugaha iyo matoorka iyo meel walba laga soo xijiyey bir intaa xajmigeeda la egyahay xabaddu aanay karin, ninka wadaana inuu dhinto uu diyaar u yahay, inuu dhintaba uu soo baxay, ee soo ordayo qorada meshaal inaad ku rido iyo qorada shika inaad ku rido waa cil waaye. Haddii aadan nasiib u yeelan meel yar oo barahas laisku waaweyn laisku xiray u dhexayso xabaddu ka gasha aanan la kala kulmin, videoyo dhan oo yaallaa jiro oo bruuf ah, oo ayagoo qarxaya ayagoo ordaya xabad sidii loogu wada meeshii ay u socdeen ku qarxay. Horta dhibka jira waa taa, waxaa yaalla wiilashaasi ayagoo og baabuurkan xabada inaanay karin anuu qarxayo, ayay intay hor cararaan baabuurka cabdibilaal dhishika saayela intay ku hor cararaan oo gadaal usoo jeesto baabuurka qorka dhishika intaas ku garaacaya. Markaasaa marka qaarkood waa ka daba tegayaa asiga iyo baabuurkii iyo wiilashii saarna waa isla baaba'ayaan. Marmarna waa fursad ay u helaan, waa qarxiyaan baabuurkii, qarxayo bug buga carada tiraasaad u leedahay wiilkii, wiilashii, labadii wiilkii baabuurka waday iyo kii maxaa qorada watay, qoray riday meeshii ku dhamaysaa u leedahay baabuurkii ordaya kasoo dhex baxaya nasiib. Wiilasheenna ciidan adduunka maanta ka dagaalamo oo sida ay u dagaalamaan iyo duruufta ay ku dagaalamaan iyo geesinimada ay muujiyaan, ciidan maanta muujiya adduunka ma jiro. Ciidan waa mabdiro waaweyn uu ku qufran yahay, gantaalo iska horumariya, dhulow burburiyey oo la baabi'iyey oo tagaa. Laakiin ciidan socdo miinaa jidka ku jirto, baabuur qarxayo waa firiya, nin qarxayo, qof qarxayo ordayo fak maal inta kaaga soo yira isku kaa duuba isku kaa qarxinayo, intaasoo dhan inta u bareera haddana sii socdo maalin walba guul sii gaarayo, muxuu ahay ma waxaysna markaa ma eedaysna. Laakiin duruufahaas aad tilmaantay oo ma marka qaarkood dagaalna waaye, maalinna waa guulaysanay, maalinna waa lagaa guulaysanaa. Inta jeero shabaab ay naga guulaysteen waxaa 100 jibaar kusoo laabma inta jeeron ka guulaysanay. Dagaalkuna waa dabeecaddiisa sidaas ah. Marka wiilasheena mar kale iyo mar kale waa ammaanan yihiin, waana ducaysan yihiin, waa mahadsantihiin. Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gobadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.